Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Xiyaatan u jecelay hawada naga daawanaysa ay kulanti wacan oo wanaagsan ku soo dhawaada wararkii caalamka oo idinka iman doona studiyaha koobaad ee TV-ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin warami doonaa anigoo ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor. Qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: xisbiyada mucaaridka ee Soomaaliland ee Ucud iyo Wadani ayaa soo jeediyey in doorashada dib loo dhigo muddo 6 bilood ah. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa isaguna ku adkaysanaya in wax ka beddelka doorashada loo maro loona raaco sharciga. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa waxa uu walaac ka muujiyey in saldhig military laga dhigo madaarka magaalada Berbera. Iska hor imaad sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ku dhex maray magaalada Cadaado ciidamada nabad sugidda iyo booliiska. Ururka haweenka ee NOW ee gobolka Gibiley ayaa waxa ay bilaabeen dugsi waxbarasho kaasi oo ay wax ku baran doonaan dadka waaweyn. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dhacdooyinkii sanadka iyo waliba kiisaska ay xukumeen. Dhalinyarada gobolka Awdal ayaa waxa ay ka hadleen dhul si sharci darro ah loo iibiyey kaasi oo ah dhul danguud. Madaxda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Selal iyo taliska qaybta booliiska ayaa waxa ay beeniyeen in la iibiyo raashinka quudinta hooyada iyo dhallaanka. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, intaasi waa qodobada wararka caalamka ugu doorka roon leh, balse intaynaan u gelin warkaasi oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadaradeega bulshada.